hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dhaqaale lacageed oo gaaraya $15,000 Mareykanka waxay ugu deeqday Dr. Xabeeb oo in dhawaanahan ba xanuunsanaa si dalka dibadiisa loogu soo daaweeyo. Dr. Xabeeb ayaa ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada isaga oo gacanta ku haya kumanaan ruux oo ka mid ah dadka dhimirkala. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadlay deeqdan lacageed oo ay ugu deeqeen Dr. Xabeeb. Soo booqanay xarunta Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale ee Dr. Xabeeb, anagu kusoo booqanay xaruntiisa, taasoo daba socotay sidaad la wada socoteen doktorka oo maalmahan xanuunsanay. Ayaa Hormuud Salaam Foundation waxa ay maanta ay guddoonsiinaysaa Dr. Xabeeb lacagdan $15,000 waan ugu talagalnay inuu u isticmaalo daaweyntiisa maadaama u baahan yahay daaweyn dalka dibadiisa ah. Hormuud Salaam Foundation oo ah dabcan ganaaxa shirkadda Hormuud Telecom iyo bankiga Salaam muqaabilsan howlaha xagga horumarinta iyo gargaarka oo markaasa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee garab taagan xaalad kasta iyo xaalad kasta. Dr. Xabeeb waan wada ognahay inuu waqtigiisa iyo xooggiisa iyo dadaalkiisa geliyey u adeegidda dadka ka xanuunsan dhimirka dalka Soomaaliya dhammaan gobolada degmooyin kala duwan muddo badan usoo shaqeeyey. Ayaa waxaan aan la garab taagannahay taageero iyo garabgal. Insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in Ilaah subxaana wa tacaala uu caafiyo xaaladiisana waan la socon doonaa sida ugu dhow haddii allah wadal uu saamaxo. Waxaan adaka aan uga baryay Cabdikariin Maxamed Kaariye, madaxa fulinta shirkadda Hormuud, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda deeqda lacageed loogu wareejinayay Dr. Xabeeb. Runtii walaalkeen waxaan leenaa Allaha ku caafimaadiyo. Sidoo kale waxaan walaalkeen Xabeeb, Dr. Xabeeb, aan salaan uga wadnaa dhammaan maamulka guud oo shirkadda. Way soo salaamayeen, wayna u duceynayeen. Sidaasaan insha allah wakiil ugu ahayn. Wax walba kulli waxaa noogu muhiimsan caafimaadkiisa. Taariikh ahaanna Dr. Xabeeb wuxuu ku soo kooban yahay nin ummadda anfacay xilli dheer oo tan iyo inta laga fahamsan yahay samafal iyo macnaha dad dhibaataysan gargaarid lagu yaqiinay waayo. Marka maanta cid walba macnaha ganacsi ah ama waxa garata qadar Ilaahay lama celin karo. Laakiin waxaan isleenahay maanta maalinkii wixii u tabcayay mirahiedii uu guran lahaa la joogaa. Dr. Xabeeb ayaa dhankiisa ka mahadceliyey deeqda ay soo gaarsiisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Lacagtan maanta lee guddoonsiiyey oo $15,000 ah oo aad wada arkaysaan waxay advocate u tahay, waxay motivation u tahay, waxay dhaqaajin u tahay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qabiil layguma soo xulan, laakiin Hormuud Foundation oo ugu horeeyo guddoomiyaha walaalkay Sheikh Mamnuur Cali Jimcaale ilaa shaqaalaha kan ugu hooseeyo, waad arkaysaan sida jiradaydii khatarta ahayd oo maskaxda ku dhacday. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.